war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay meelaha ay mari karaan muwaadiniinteedu oo dhashay dalkeeda ee ku xayiran dalka Ukraine ay ka socoto duqeynta Ruushku. Qoraalka ayaa lagu muujiyay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay xaqiijisay in mari nabadgelyo ay u aqoonsatay dalalka xadgala leh Ukraine ee kala ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo Romania. Safaaradahena Belgium-ka iyo Berlin ayaa xiriir joogto ah la sameeyay 280 muwaadiniin ah oo qaarkood ka gudbay xadka Poland. Waxaa sa jira dad awoodi waayay inay ka gudbaan xuduudaha Maydka Shahyani iyo Budamaris Horshef ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Wadamada dariska la ah Ukraine waxaan ku bogaadinaynaa inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada in ay marin siiyaan dhammaan dadka Afrikaanka ee ku xaniban Ukraine ee raba inay ka gudbaan usoodinta, ayaa la sii raaciyay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyay in safaaradaha Belgium-ka iyo Berlin lagu wargeliyay in ay degdeg aqoonsiyo saxan ku siiyaan muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka midka ah kumanaanka ka barakacay Ukraine. Magaalada Kiev, cabsidu way sii kordhaysaa. Kolonel Ruushka ayaa ku wajahan magaalada, waxayna sitaan hubaad fara badan oo xoogan. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxa kasoo bixi doona kolonelada militariga Ruushka ee ku sii socda Kiev. Shacabka caasimada Ukraine ayaa cabsi xoogan soo wajahday, waxayna isu diyaarinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa kasoo tallaabsaday xadka Poland si dagaalka qayb uga noqdaan. Burbur badan iyo dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Ururada dayax gacmeedka ayaa muujinaya in Ruushku aad ugu dhow yahay caasimada Kiev. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.